السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة ديال كسو دوا دا برنامج كيني عندو كاريسكا لايف لاين سوماليا. هل كان مانتو حان إذن توسي دونا سيدا لو سميو فروت كيك مارك أناكو هل فروت كيك سمينينو لكن مركانو لمسترينو وحان وقاديغانا عجين تا لابا قايبوت إنو نقضو لابا كيكو كردوان أناكو مركا استعمالينا فروت لابا نوعا marka waxaad u baahan tahay waxa weeye keegan oo kala hadaa sameeyaysid fruits ka adigu aad heli kartid tan maanta aan isticmaalayna waxa weeye nus kilo liquid oo lafa laga saaray fruits ka la yiraado iyo 25 gram oo macadamia nut loos noocaas ah ama loos nooc walba ka heli kartid 250 gram oo timira oo marka adigu si yar yar u googoy iyo لين معانو هل كليا يو لين دانانو حباد يدانا يو صدح كوبو سكرة لابا ملقعادود او سينامون باودا يو افر بيت يو هل كوب او سريدة بيها يو أفر كوب أو دقيق دعات يو لابا ملقا عدود أو تنشاها كربوهيدرات سودا يو مركا كيغان سميشكي سوحان قبلا بينا نكو فروتسكي أفاها انتا لغا ساري مركا لين دانان لغو داري لين معانكي قلوف تودان حوغا لغو ديرو أو قلقا لغا ساري مركا فروتسكان سغا نوعيسو waa nooc aan ku jiraado maqaarkiisa ayaa yar adag marka dabka ayaa la saaraya marka dabka aad saartid waxaad ku dareysaa xoogaa yar oo sonkor ah ku dareysaa ila u jil umarka dabka ayaad ku deynaysaa marka xagga daqiiqda iyo marka uu soo noqono sonkor laba koob oo sonkor ah ayaa baaquli ku shubanaysaa iyo koob saliid ah marka ku shubatid waad walaaqaysaa ilaa uu si wanaagsan isu dhex galo marka kadibna waxaad soo qaadaysaa beedkaagii adoo marka jebinayo oo baaquligaagii ku ridanaya halkan daawadayaal waxaan isticmaalnay saliid dadka inta badan waxay isticmaalaan butter ama margarine لكن سريدا وحن استعمالنا سي اي دتكا عن هليكرين سيدا شيغا بلر كاليرادو اما مارجارينكا ماركا هدي تا اي هليكر وان ويكا كابتو ميكران سريدا عادي غاية من تودا لو كاريو اي استعمالايا ماركا سريدي سوكورت يو بيت كي هيا لسكو دارايا ماركا لسكو دارو هيا la walaaqaya halkan haddana waxaan isticmaalaynaa maqacada oo alwaax waxyaalo badan baa jira oo wax lagu walaaqo uu qofku isticmaali karayo marka waxay ku xiran tahay qofku wuxuu haysto marka laba koob oo daqiiq baad ku dareysaa oo sidii baad haddana aad u wadaysaa oo aad u walaaqaysaa marka waxaad ku dareysaa baking powder marka haddana waad walaaqaysaa oo xashkaagii ayaa haddana aad wadaysaa si uu cajiinka uu isu dhex galo caano ayaad marka ku dareysaa waad walaaqaysaa haddana si tartiiba ilaa uu caanaha uu dhex galo daqiiqda marka daqiiq kale ayaad haddana ku dareysaa marka daqiiqdan aad ku dareysid iyo caanaha waxay ku xiran tahay qiyaasta keega aad samaysanaysid marka halkan hore sidaan idinku sheegnay waxaanu sameynaynaa xash ama cajiinkan aanu samaynayno hadhow aan kala qaybinayna laba meelood ayaan ku kala daadinaynaa oo aan ku shubaynaa si aanu
keega aanu ka dhigno laba keega. Marka burkii aad iyo caanihii ayaa haddana ku daraysaa, sidii baa u wadaysaa haddana. Marka carbonate soda ayaad ku daraysaa, laba malqacadood oo yaryar oo tasha aha ayaad ku daraysaa, sidii ayaad haddana u wadaysaa. Caanihi haddana ku daraysaa, caanahan isticmaalaynana waa adigu half a liter, nus liter ayaanu isticmaalaynaa. Marka cajiintii ayaa haddana waxaad ku daraysaa bur kale, sidiiba haddana ayaad u wadaysaa ilaa ay isdhex galaan. Marka timirtaadi ayaa soo qaadaysa oo waad gogoynaysaa, si yaryar baad gogoynaysaa. Marka demiya naatkina waad jajabinaysaa, ama looskii haddaad loos isticmaalaysid. Dhowr nooc oo loos baa jira, kaad heli kartid unbaad isticmaali karaysaa. Marka cajiintii ayaad ku shubaysaa meel treygii keega, xoogaaba halkaa ku shubaysaa. Inti kale ee ku hadhayna iyadana waxaad ku shubaysaa trey kale. Labada trey markaad ku kala shubtid, markaa waxaad soo qaadanaysaa fruitskaaga. Cajiintaadana waa inuu noqdo mid aan aad u adkeyn, aadna u jilicsanayn, qiyaas inuu noqdo. Marka waka cajiintaadii waa diyaar. Marka waxaan ku sharxaynaa fruitkii ayaan dusha ayaanu ku sharxaynaa oo aanu dul dhigana si uu keega uu weji kala gooni labada keegba ay u yeeshaan, si ay u noqdaan laba keeg oo kala duwan. Marka kalena timirta ayaanu ku sharxaynaa oo waa korkiisa ayaa lagu daadinaya. Marka lagu daadiyo, aad meel walba aad gaarsiisid, looskii ayaa markaa korka kaga daadinaysaa. Marka laba keeg oo kala duwan ayay noqonayaan xash. Marka sida aanu yeelnay, waad yeeli karaysaa adigoo isticmaalaya nooca fruitska aad heli kartid, ama zabiib, ama nooca looska aad heli kartid, adigoo markaa keegaaga ku sharxaya oo cajiintaadii oo laba meelood ku kala shubtay, fruitska aad heli kartidna dusha adigoo kaga daadinaya. Marka keegii foornadii ayaan ku ridanaynaa, isagoo nambarka uu ku taagan yahay uu yahay number 5, ama meesha calaamadda tan lamid a ayaad geyn kartaa. Marka 20 daqiiqadood kadib, keegaagii waa diyaar. Waka laba weji oo kala duwan ayuu yeeshay, oo qofka markuu eegay wuxuu arkaa inay yihiin laba keeg oo si gooniya loo kala kariyay, laakiin cajiintu waa cajiin keliya. Laakiin marka keegaagu intaad goosatid ayaad ku darsan karaysaa labaniya ama pudding. Daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijyadeeda kala duwan, anaku wixii ra'yiga idinka sugeyna iyo talooyin nooc walba ahaatee, sida aanu barnaamijkeenan aanu ka dhigno barnaamij aad iyo aad xiiso u leh, idinkan ayaa ka dhigi karaya. Wasalaamu calaykum.